شي مي سنة كي لبكون يغري طبعاً وحالة دلي هجامي شبكة ده القاعدة أسامة بن لادن وحالة دلك سشيت عطب كتسن عيد ما ضبط ده دلك مراجعنا أو قاضي هول قل غسودي شيء كشلا سنة وطاي حكومة دو واشنطن دون سيلا رميسو لكن مدافر سنة لك بعد دلك سوى حورك عالم كغصري ورعصب أو قصة صنقات كل دلي أسامة بن لادن وركاسو سؤال جري شيء كشلا هذي من رحون أوباما وكبر سوى حير رجل بيت كوي هران على جهسلا صحفيه جابوري كو غوليسي ساهر ابال مرنت صحافتي دي عالمي جاي بروفيسورنمدا صحافتا سيمور هاشس وهاو سو ساري وربحو قرال او كوكو 10 كنو كلمه او عيوان او غدغي دلكي اسامه بن لادن وربحنتا وهاو مسر سيمور كو شيغي ان هبا ياراتي ان اسامه بن لادن لو ديرين هولغل قرسوديا واي قادين عيدمدا مريكانكو حدبا هدي انا عيدنكا مريكانكو سيلاس كو ديرين اسدبهانتي يا دلي اسامه بن لادن oo Mareykanku ay ku eedeenayeen qaraxyadii 12 September ee ay ku dhinteen kumanaanka ruux. Xogaha ugu dhaweeyay dilkiisa laga hayaa waxay tilmaamayaan in ninkii koowaad ee ay doonayeen Mareykanku uu ku noolaa xaafad iska degan oo aan dad badani ku nooleyn oo ku taala magaalada Hyderabad ee dalka Pakistan, halkaasoo ilaalo iyo kartooyin lagaga hayay muddo 6 sanoola. Ilaa la gaaray labadii bishii May oo ay halkaa xilli habeenimo soo fariisteen diyaarado helikoptera oo ay saarnaayeen 26 askari oo Mareykan ah. inta kadibna iyagoo aan howlgalkooda u bandhigin dowladda Pakistan ay sarfaasay socotay muddo 20 daqiiqood ku jiray Usama Bin Laden kadibna ay degdeg uga baxeen halkaas oo qaadeen meydkii Usama Bin Laden kuna tuureen biyaha badda carbeed maadaama ay ka cabsi qabeen inay ogaadaan ciidamada cirka ee Pakistan halkaana ay Mareykanku ku sheegay inay soo gabagabeeyeen raacdadii ay ugu tireen dalkiisa laakiin saxafiga waayaraga Mr. Seymour Hersh waxa uu arrinta u fasiray si sida ka duwan waxaa la leeyahay howlgalkaasi sidiisa ma ahayn mid qarsoodi ah laakiin waxa uu ahaa mid ay si wada jir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Pakistan waxaana ku adkaysanayaan sirdoonka dalka Pakistan ay ogaayeen halka uu ku dhumanayay Usama Bin Laden tan iyo sanadkii 2006 xilliga ay xukuumadda Obama la tabaalaysay tacbiyadeedu oo hoos u socotay go'aankii Obama ee ku saabsanaa caafimaadka gudna loo maceeyay inuu yahay fikradii heynta wanaaga ayna jiraan sidoo kale eedeymo kale oo sheegaya in madaxweyne Obama aanu ahayn ninku adag siyaasadda arrimaha dibadda waxaana ahayd xilli uu Obama u baahnaa inuu xoojiyo siyaasadiisa iyo kalsoonidiisa si ay uga caawiso ololihii siyaasadeed ee kula tartamayay musharaxii jamhuuriga Mitt Romney dilkii Usama Bin Laden waxa uu faa'iido u noqday siyaasaddii Obama isagoo shacabiyadiisana kor u kacday ilaa ay ka gaadhay 104% saxafiga warbixinta diyaariya waxa uu leeyahay Mareykanku waxay sanadkii 2010 ka war heleen in sirdoonka dalka Pakistan ay xireen Usama Bin Laden islamarkaana Mareykanku aan wax xoga oo la taaban karo oo ku saabsan Usama Bin Laden ka helin baaritaanadii ay ku sameynayeen raggii Al-Qaacidada ahaa ee qabqabtay ayaa ugu dambeyntii waxay gacan ka heleen sarkaal hore looga saaray sirdoonka Pakistan kaasoo u sheegay Mareykanka halka lagu hayo Usama Bin Laden kadib markii uu qaatay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $25 million. xilligaa waxaa dhacday ayuu leeyahay saxafigu in Mareykanku kaga xanaaqeen saaxiibadooda Pakistan inay ka qariyeen macluumaad aad u muhiim ah iyagoo ugu hanjabay Pakistan inay cunaqabateyn ku soo rogi doonaan taasina waxay keentay in Pakistan ogolaato inay si wada jir ah u soo afjara mawduuca Usama Bin Laden waxaana la qaybsaday hawsha iyadoo Pakistan la yeelay calaamadinta iyo xadidaadda booska Usama Bin Laden joogo Mareykankuna ay fulin doonaan dalkiisa sidoo kalena heshiiskii labada dhinac waxa ku tagay in Mareykanku ay sugaan muddo 7 ka hor intaan lagu dhawaaqin dilka Usama Bin Laden kadib markii xilligan la gaarana ay Mareykanku sheegaa in Usama Bin Laden lagu dilay weerar ay qaaday diyaaradan dunyawadin laakiin habeenimadii dilku dhacay Mareykanku waxay qiyaabeeyeen Pakistan madaxweyne Obamana waxa uu sheegtay oo ku dhawaaqay dilkii Usama Bin Laden taasoo ahayd guushii ugu weyneyd ee Mareykanku gaaraan muddo sanada waxaana howlgalkaasi u muuqday waxaana howlgalkaasi noqday mid ay faa'iido siyaasadeed uga soo horjeedo madaxweyne Obama oo shacabkiisu 18 bilood ka bacdi mar labaad u doortay madaxweynaha dalka Mareykanka.